بسم الله الرحمن الرحيم وحجري فيديو ومان مهن شال إيمان تلح سعودي براها برشيدة خاصة فيسبوك لين آدي آدو عواني محشموها رشيد قاسم وارما فربض الشيقاي كدي بني فيديو كرايان أركي أولا ليهيس ويحدن بينينا يين بل سومالي وين إلا داوض واه بشي رمضان وحدان نقدا ماليسي مراي لواتن بيري كدي منتاي aanigim xushma walaalkay oo hore aanan xumaanka sheegaynin aan wajir isku maana gurigiisa waxaa si dhahay aan waan xanuunsanahay ishaan ay laxabaneysa walaalo waxaan kaaga baahanahay ishaan inaad si daaweys sanadkii horena markaan dib ugu yara noqdo maadaama wiilal walaalaheena tartamayeen 2017 aniga oo nin kale oo walaal la dhisaa tugtugna aasi ballan qaadi mid aan dhalinyarada siiyana aasi ballan qaadi walaalkay abdullahi ribaayo odayaal iga soo celi rashiid qaasin wal sukaayn keenay kitaab 114 ta lagu dhaartay maras af ay ahayd in maras kitaab yidir baaxada kitaabkan geli yidir baaxay saddex niman mashku heen nin ila shaqeynay im xushma aan mashma geedad ku heen safarta sano hor markay dhamaatay ilaa ballanta maalintideed aan waxba kalaayoon intaas isku soo noqonayno oo bisha markay dhamaatay bisha dambe igu soo noqo ay 4 sano ku dhamaatay maanan dhow gurigiisa u tagay waxaan dhahay walaal waxaan xanuunsanahay kontrakt dambe kuma weydiinaya ishaan ay laxabanaysii daawey waxaa si ugu dhahay galabta 9ka saaca Nairobi baxa beri subaxda baska soo raac Nairobi u maaw waxaan dhahay walaal waa laga cabaadi been aan ku ma sheegaya waxaan ka rabaa inaas isiisa qarash aan kaalmo ku kordhisida mayaday haaskeeda NJF weyn oo shaqeyn gurigeeda joogi anaanu ku daaweynaa suudhaa subaxa dambe ana baaskan raacay waxaan wataa halni mo rafiiq yaquub ali raajo had meeshan Nairobi aan tagay markaan wajeerka baxay lacag waxaan gaaystay 3,000 oo Kenyan yamaney 2,000 baaskan si 1,000 oo shilin kala han watay 100 shilin biyo oo gatay 900 Nairobi ku tagay Nairobi ana wili markin kale ninka arkun baa qiimeedo ninkan arkina waxa loo sheegay ma ba garanay meesha markaan ku degay dad Soomaaliyeed gacanta qabti waxa la geeyay alxamdu waa bari looshki nagalama aqoon waxaan la lacagta na taabsiye laba aan heenin 600 naga qaatay 900 hadaa 600 loo geeyay qasooris 300 qasooris hotel aan aan hotelki hadaan tagni galaas shaad ay 100 shilin aan lahayn mis aan baan tagni andiis aan ku qurxanaan subaxda idiheed walaalkay Rashiid Qaasin telefoon aan u diri igama qabanin masjid aan qori igama qabanin intaan markii la joon habeenka barin oo ila habeenka ku qadeynayne cambogo oo wax dab la saaraan cunin aan ku arki Nairobi subax damba jeermis idifk ilaani mo hadda magacaabayno igana labadin ma ugu dhaweeyde waxaan ku dhahay intaan jirta dibkaana way haystaa ninkaas ii geey kuma geeyneyna waran ku keenayna ninkii uu roonay telefoon isoo diray waxa sidaay ninkaas inaas ku keenin sheeg laakiin hadda waxba isugu waxba kuma hay intaan markay joogto ee tolka dhamaala barsada baalkay madaxda dhamaala tolka deganeed aad deganeed u tee lojinka nin oodii aa meeshiida dwarka ay ku maqle lacag 10,000 naas wax damno keenin khayr allah siya ismaaciil sheekh saaqi socota li dhay ana ismaaciil mana qaanin mana xusinin khayr allah siya waxaan filayaa inaad video waas wada fiirsateen oo dhigaysateen ninkaas waxaad muhiimuhu ka cawana balse walaalihiis hadda arrintu waxay dhaheen waa been waana tana jawaabtooda bismillaahir rahmaanir rahiim ana magacaydu waxa la dhahaa Deeri Cabdi Xuseen walaal nin la yiraahdo Nuur Xasan oo ilmo adeer dhow nahne ammaan dhaweeyta arrin qorof xareer sabqaatay ka dhacday meel Barsad ayaas been ku sheegay arrintaas oosna ka sheegay ninka muxashmuwa Rashiid Qaasin ayaas dhahay wuxuu isku yiri Rashiid Qaasin ayaan dhahay ilaa ay xanuunaysaa Nairobi igu imaad anaana kaa daaweyna aasi dhahay ayaa isku yiri taas waxaa waaye waa been i halka ma jiraan waxaan kuu sheegaa ninkaas walaalkaa in markaas Nairobi aaday Rashiid Qaasin arrintiisa kuma tegin rakala ayaa markaysa u yeeri oo dhahay annaga daawo u daaweynayna
arin cidda dhexdeeda ka jirta oo ma arkaysa ama laba MC aan saysan lahayn leenkan soo raac leenkanan daawo ku siinaynaa noroobi nooga dabeemaad maalin maalintaas ka horreyso muddo 15 biri laga joogo waxaan shaahid ka nahnay lacag 400 asaga ee laba nim oo kale oo walaalihiis inay qaateen oo Rashid Qasin Amin Ayatsi kitaabna aan u dirbaaxi karnaa Rashid Qasin waa muxashmuwaagin annaga soo dooranay oo qorof xareer wood meel kasta naga masalay ragga walaalaha oo la taaganna waa rag aan wala walaal ahnay oo xumaata naga dhexaynin nin allow meel aas joogtaba kulaha jeebkaada isku jira ninkiis rabta waa siin kartaa nimanka madaxda oo walaalaha aan ahnay dadka saas camal ay u adeegsanin ina tolka xiisad la geliyo walaalka laysku dira xumaan aan jirin ninka walaalka laga sheega Rashid Qasin wixiis qabtay waa waxay ilhays ilaali ka dhan ninka asaga maalintaas Rashid lacagtaas siinay ka hor waanu maraynaa joo hataa baqle maantana joo u dhis lacagtaas ku dhisay Rashid Qasin ayaa ka imaa duulalkiisa ku maaday ilaahay baa ugu keenay waana xildhibaankiisa middeeda kale gurigiisa hortiisa taabaa ka suran Rashid Qasin oo u suri ilmihii iskuulka sheba Galsberg waa iskuula ka dhisan awalla meen ugu dhacayna waa Oxontin marka walaalayaal warka asagahay ayaan xanuunji oo markaysa meel kasta laga dhigaysanahayna walaalkayna ka soo yeeri ayaan raalli bixin ka dhiibayna bashmuwa soo dhawaaw arrintaas arrin aan la qabno maahan marka raallaw sabayn aan xiriirna assalaamu calaykum waraxmatullaahi waalaa muuse xasan lahay arrin nin walaalkayn ka soo yeertay nin layiraa nuur xasan cali aan aad aan qaraabada i talka i walaalaha maxashmuwa rashiid aan ka raalli gelinayna waxaan kuu sheegi karaa ninkaas walaalkayn waaye Rashid Qasim Amin gacantiisa waa gaartay anako 400 oo gacan ka tirisa NLC maadaama ay tahay ninka walaalkii inay wax laga sheego ma ahan aad iyo aad aan baashaas aan ugu raalli aad ugu raalli gelinaynaa ama MP ha noqdo ama gafan ha noqdo ama MC ha noqdo dadka walaalaha oo tartama nin walba ninkii kaba haadhisa in wax la iska sheego ma ahan in la isboor baganda ma ahan guraha waa halko jeebkaala ku jira nin walba ninkii kaba haasiyo walaalaha aan ninkii raadgelinayna wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi